bisha oo ah maalin Khamiis ah isla markaana guud ahaan ba gobolada Soomaaliland saaka looga dareeray mudaharaad salmiya oo isugu soo baxayeen xisbiyada mucaaradka ah ee wadan iyo wici taasoo ku dalbanayeen in doorashada lagu qabto 17ka November kumanaan ka mid ah shacabweynaha ku dhaqan magaalada Burci xarunta gobolka Togdheer oo sita boorarka xisbiyada mucaaradka ee ciidiyo wadan ayaa isugu soo baxay fagaarayaasha waaweyn ee magaalada Burco halkaasii ay isugu yimaadeen xarunta xisbiga wadani ku leeyahay magaalada Burco isla markaana ay isugu biyashubteen markii dambe oo ay mas'uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ay uga qudbadeeyeen xarunta uu xisbiga cid ku leeyahay gobolka Togdheer waxaana halkaasii kala hadlay mas'uuliyiinta kala duwan ee xisbiyada mucaaradka oo ugu baaqay shacabkaasi in 13ka November doorashada uu madaxweynaha Soomaaliland ku qabto joojin bayna one day intuu diktatorku sharciga ku soo noqonayo inta doorashada la qabanayo cidiyo yeeli mayno waxa gobolka Togdheer waxa niga yahay waxbarasho meeru haysanaa biyo meeru haysanaa afa meeru haysanaa wasiir meeru yimaada wax ila qabtaan waxa soo dhaqaalaheed ay tahay kurtaan bay meel geysanayaan doorashadii waa nabadid ba yeelayno sadda ka bishaal ka soo rumaynayna waxaanu ii sheegaynaa waanu ka taqasulaynaa diktatorka waqtiga soo dhacay xisbiyaanu yeela miyuu nagu sheeli mayno doorashaynu dadana doorasho madaxweyne sidi dhammaan buuxu waa soconaya maalin joojin mayno inta sharciga lagu soo noqonayo saasaynu bannaan u bannaan baxaynaa muuse waxaanu leenahay sharciga ku soo noqo sharciga ku soo noqo sharciga kama wayni aqbali mayno inaad kororsato aqbali mayno inaad la xisbiyada aambustada aqbali mayno miyaynu yeelaa miyaynu yeelaa mudaharaadka miyaynu joojinaa allahu akbar allahu akbar doorasho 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 waxaynu doonaynaa in maanta soo bannaan baxnay inaynu wax weyn shucuurteena ku muujino hab salmiya oo dimuqraadiya oo aynu ku doonayno xuquuqdeenna aynu leenahay waxa weeyaan doorashada waxaynu doonaynaa waa doorasho huma sidanno sidhbaanu sidannaa waxaynu leenahay ninka doorashada diidan baa nabadda diidan inagu nabadda waynu ilaalinaynaa doorasho diyaar ma u nahay ilaa 13ka November waynu taagnaanaynaa mudaharaadyadaasi waa mudaharaadyo socon doona haddii ilaahay ka dhigo ilaa iyo intaynu ku soo celinayno xukuumadda sharciga aynu ku soo celinayno waxaynu isticmaalaynaa awoodda shacbiga ayaynu isticmaalaynaa awoodda aynu leenahay ee sharciguna siiyey muuse biixi iyo maxamed kaahin beentaasi ayay ku koreen way ku weynaadeen beentaas siday u sheegayaan bay ku dhimanayaan iyadaana lagu soo xaadirinayaa insha allahu maalinta qiyaamana iyadaa lagu soo xaadirinaya annagu waxaan nahay haweenaha Soomaaliland dhalinyarta gobolka Togdheer waxaan leenahay muuse bedelu waxaan doorasho ahayna ma marto doorasho waxaan ahayna ma marto insha allah waxaan leenahay muuse biixi maxamed kaahin beentan iyo xamar baa loo socdaa iyo xamar baa laga yimi aad ka sheekaynaysaan beenta waan ka soo dhammaanay 13ka November bedelu waxaan doorasho ahayn ma jirto waxaan leenahay doorashana marta dhalinyarada Soomaaliland doorashana marta nama mara xamar ibaa laga yimi ciidan baa la keenay waxaas waa beentiini waana la gudgelaysaan beenta ilaa qiyaamaha doorashada idinkaa isku haya cid idin ma hayso cid aad ka baryaysaan ma jirto waxaa loo baahan yahay inaad cagihiinna iyo caqligiinna iyo maskaxdiinna ku doorataan mudaharaad samliya loo baahan yahay meheradaha iyo gaadiidkeenna iyo dadkeenna yaana isshiidin war hala waan toobo doorasho saddex bilood ba inaad dayn doono halkaa fadhiyana inta doorasho dhacayso aynu ka doonaynaa xukuumadda wixii almuslimuun calaa shuruudihim baa layidhi wixii aynu ku ballannay ee dastuurkeenu dhigayey wixii aynu dhiganay in la maro ayaynu ka rabnaa oo ugu horreyso waa doorashadu ugu horreyso doorashadu waxay noo asteysantay 13ka November sidaa u soo bannaan baxdeen sidaa isbeddelka u doonaysaan waxaynu u baahanahay marmarsiya laynoo doonayaa shabaab baa soo galaa layna leeyahay waa inaynu ammaankeenna ilaalinaa nabadgelyada waa inaynu ilaalinaa
si salmi oo taynu ku dhawaaqnay waa inaynu mudaharaadnaa waxaynu leenahay muuse shalayta waanu ku jeclayn annagaa ku dooranay laakiin maanta waanu ku nacnay waana ku beddelaynaa waanu ku leenahay waxay isku soo baxeen inay muujiyaan codkooda iyo dimuqraadiyadooda iyo rabitaankooda maanta waxaan u baahannahay waxaan u baahannahay isbeddel 13 November waa in isbeddel waddanka ka dhacaa waa in doorasho ka dhacdaa waa inaynu isxoraynaa waxa weeye muuse muuse isbeddel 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 soo u baahannahay soomaa waxaanu ku bedelanaa farteenaa saynu ku bedelanaa farteenaa farteenaa saynu ku bedelanaa 13 November allahu akbar allahu akbar waxaanu leenahay doorasho doorasho dib u dhigis maya diktaator maya keligii haysta maya boqortooye maya suldaan maya waxaanu doonaynaa 13 November in doorashada la qabto xisbiyada qaranka ee mucaaradku waa diyaar weeye mudaharaadku wuu soconayaa ilaa iyo 13 November sow diyaar ma nihin sow diyaar ma nihin sow u hoggaansami mayno madaxdeenna sow nabadgelyada ilaalin mayno sow ciidamada la shaqayn mayno waxaanu waa silmi iyo nabadgelyo waaye sidaasaynu ku wadaynaa gudahaanba somaliland waxaa saaka ka bilaabmay gudahaanba gobollada somaliland waxaa saaka ka bilowday mudaharaadyo lagaga soo horjeedo waqtiga ay doorashadu qabsoobayso nuux maxamed cabdi CBA TV